wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland iyo wafdi ballaaran oo qayb ka ah agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliland oo safar shaqo ku yimid magaalada Burca ayaa waxay kormeer ku tageen dugsiga farsamada gacanta ee gobolka Togdheer. Wasiirka ayaa kormeerkiisa ugu koorgelayay sida uu wax uga ogaado xaaladda dugsigaasi. Kormeerka oo ay wasiirka ku wehelinayeen maamulka gobolka Togdheer ka degmada iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Ugu horreyna waxaa wasiirka faahfaahin ka siiyay howlaha dugsigaasi maamulaha dugsigaasi Fuad Aadan Cabdillaahi iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Canaashe. iskuulkan Burca Technical Institute wuxuu qaybsamaa laba qaybood. Qayb waxa weeye waa technical oo waa gelinka hore oo durationkiisa ama waqtiga uu soconaya ardaydu ku qaataa waxbarashadooda waa 4 sano. Hadda 3 department ama 3 kuliyadood ayaa socda. 3da kuliyadood waxa weeye kuliyad waa electricity, kuliyadna waa construction, kuliyadna waa IT. Goobtu waa goob taariikhi ah, waa dugsigii Burca Technical Institute oo runtii ah institutionada ama dugsiyada taariikhda weyn ku leh qarankan ama geeska Afrikaba. Waa ujeedaan dhibaatooyinkii gaaray iyo burburkii ku dhacay in weli ay kasii muuqdaan, laakiin Jamhuuriyadda Soomaaliland ama dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasaaradda waxbarashaduba waxay markasta u taagan yihiin oo heegan u yihiin iskuulkan inuu kusoo noqdo siduu ahaan jiray. Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Axmed Abakar Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi, runtii maanta kulankani wuxuu daaran yahay ama waftigan socodkoodu wuxuu yahay sidii ay u eegi lahaayeen ama u indhaindhayn lahaayeen sidii wax looga qaban lahaa baahiyaadka ka jira dugsigan Technical Institute ka Burco. Dr. Martin iyo gruubkiisa ka yimid Germany oo ka socda hay-adda aan sheegnay ee lahaa Rotor Club oo ka dhisan waddanka Jarmalka, waxaan runtii aan iska kaashan doonaa sidii wax looga qaban lahaa dugsiga Jarmalka wixii ka dhiman. Runtii saa la sheegay, guddoomiyuhu sheegay maanta horta booqashadan waxay ahayd booqasho aan iskuulka ku nimi. Wasiirka wafdigana hogaaminayna ujeedadiisa waxay ahayd in lasoo arko iskuulkii, la qiimeeyo waxyaalaha baahida ka dhiman, saad la wada socotaana xukuumadda Soomaaliland iyo jamhuuriyadda Soomaaliland oo hogaaminaya mudane Muuse Bihi Cabdi waxay markasta mudnaanta siisaa in farsamada gacanta la xoojiyo. Wasaaradda waxbarashada waxaa sanadkan 2019-ka slogan ahaa ama halkudhig ahaa in tayada waxbarashada kor loo soo qaado. Waxyaalo badan baa runtii tayada waxbarashada laga qabtay. Iskuulada farsamada gacanta in la xoojiyana waxay qayb ka tahay markaa tayeynta waxbarashada. Waxbarashadan waxaan u baahan inay soo saarto dad shaqeysanaya waddankan cashuur ku soo kordhinaya. Dr. Cabdiraxiin Baashe Muruq Liqe, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland oo gabagabadii halkaasi ka hadlay, ayaa ka warbixiyay kormeerkiisani. Ujeeddada safarkan waxaa sida la wada sheegay qolooyinkii horey sheegeen in lasoo indhaindheeyo iskuulkii taariikhiga ahaa ee Burco ku yaalla Technical Institute Burco oo dad badan oo Soomaaliland ka baxay ka qalin jabiyeen ama qorshaha qaranka Soomaaliland si wacan ugu qeexan. Anagoo ka durna labada arrimood ayaa maantaan burcanimi si iskuulkan loo soo nooleeyo oo dib loo dhiso iskuulka lactual. Yani waxa aad aan ugu mahad naqanaa yani in guddida iskuulkan reer Burca ay u doorteen Dr. Axmed ka madaxda yahay, yani ay tuseen in yani xataa inagu waxba layna siin from scratch wax ka bilaabi karno. Iskuulkii hore soo aragnay inuu shaqeynayo waa la tusay qoladii nala socotay oo inagoo efforts-keena qola isticmaalnayo iyo maaliyadeena ayaan wax in badan qabno. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka saab. Daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade. Fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 milyan ee ku xidhan bartayada Facebook si aad uga mid noqoto like gare. Sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg app-ka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhno. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahab Shiil. Hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.